بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. عيارينا بلابنا إن أنت نام بلابن كهر وحنكير فرنا عيد القرآن ونأخر يا إن ريراش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. وأخيك سألها نوافشيو إسمات كان إسمات خير الله كدبو فرحت خيرها كبلا وتخيرنا كل ما إن شاء الله وبالله توفيق. بارك الله فيك وما سيهاي شهر رش سيد وكسوتي هرت وحي نوب بلا مدون عياره نيسان ندولبا نوحال كان كوقف سنشيرني سن الله ها دتك دمان دتك كسوقيب قلي ديبت كودي من دمان تين كل آد ياد بعد ما سنتين شرفت لأنه قلت ما دين أنا قلنا آد ياد بني ديكم هل علينا مركا عيارو كل وقت وقت بدنا ما هي سنة أو وقت جوا نغير مركا عيار لب وهذا بدنا ما تشيدين دونا وحن وحن سكدة إنه ساق أو بنسى إنه يا بركة أو بلابنا وايس دي تمك يا بركة عيار تقوه رسا بلابنا سا مركا حق لبك المدة ها محل دقيقة حسينا يا محمد إسماعيل إنه كلمة ير إنه يلاحظه أو كوبن إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمان وادين سلامي كوحا كسو قيب غلي يو اصحابتي نكلي ان هذا البدن ومان يمني ان كو ان شيغو ان بو ماني سو ساغين ان هل كلمه ما تكون دارميا ان ان عيارينا كو رخيسنو دغال مربانين هذا البدن مو باهنين نكر فريغا هذا كيس هل دغيسو يديك لفتينا اس دغيستا أن أنكنا بل وقت عند اللي رده هنا الحسوسيو ده سوى حكنا دي شيء كمله وما بحنين واحد أو عمان وما بحنين قف أو دباته لو جيسو يسوي له جيسو وما بحنين ما تكا إن إلهي وحنا كبر إنه أن نقصان بلو فر حد إيو قصر كان كبلوني نقول ما يصنعه كل أحد يكون قل يستنا وحلينا هاي مبروك ما لنا هاي قولي قبلني ما دي رجعنا إن شاء الله أوش إيو أصحابنا سعوديين واسمه جودي أفراد عائلة هاي أنا قلت إذا كسوق يبقى ليه إن أدو ما سيجنا سيد في عن النوم مرتقي اللي أنا صنع دولبا حقي إنك هو ده اللي أنا كنا قرب كنا تاجنا. السلام عليكم ورحمة الله. هذه بعض ما سنت هاي هذا لو حق صدق وين يا إن حل بانك مقالة إن ما حد أو أه كتر سن كلها ديجان كا مقالة أوهوس يه إن كوليجي سا أو يه دونا كتر سن كلها ديجان كا لكن هذا هو جدبتي بارلمانكا ما حد السلام عليكم. كسو دوادا مانتا مجالدا اوهوس و ان تونين ام تورنمنت او قفتو سنه كاستو واي ان هو ها سنه كهوري كوخ دي قاتاي ان سميهن ان فيلن بهيت marka sanadkan anaga oo sinaas adkayno waaye oo muxuu aha ilaasa marka sa si kicilno marka mar labaad ku soo dhawaada ohus een tuning iyo tournament fiican in ay yeelan ba rajinaya marka haddana waxa uu yeerayaa gabar isku xisbinahay oo xisbiga socialka oo baarlamaanka ku jirto oo la hoos kamila fabricius. Hello everybody, you're looking very young. This tournament last time I was here, I thought there was some very good elder guys. So you're the young team, okay? And it's very nice to be here to see so much good shape, and I think you're having a very great time for this football tournament. I'm actually sure that you will have a lot of fun and also connecting with all your friends. It's very nice to be here. I hope I can come join you next year, and then you have some girls teams because we need some boys and girls for our national football team because they have to win now. Okay, so have a very nice time. برنامجك إنه بلامات دونات وحنوفر دون عيارتك ما دمجت عشان ما بكون كرفونك بلا محمد بلا ينوفر دون ما كات عيارته إنه بلامات إن شاء الله ورحمة الله وبركاته.
farxad weyn ayay tahay inaan ka qayb galo ciyaarta maanta oos ka dhacayso. Waana markii iigu horeysay oor jeer uu igu cazuumi saaxiibkay cabdullaahi baynax yuusuf. Alxamdulilah ilaah baa mahad leh. Waxaan idinka codsanaynaa maanta maxamedna sida uu sheegay inaad cayaar wanaagsan aad muujisa, maadaama odayaasha aad tihiin kulley dadweynahan annagaba aan ku jirno. Waxaan rabnaa inaan fiirsanno cayaarihii waayo waayo marka odayaal maadaama aad tihiin tartiib u ciyaara dhaawacyo iska yareeya kubadaha maaragtay si cayaaraha maaragtay aynugu fudan kulley hal koox unbaa qaadayso. Marka waxaan aniga idinkula tali lahay inaad ismaqashaan tartiibaha u ciyaartaan cayaar wanaagsan ayaan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa maxamed yuusuf waris. Runtii maanta waxaanu ka soo qayb galnay koobkan ciyaartoydii hore ee soomaaliyeed ama dadka soomaaliya meel kasta meelaha kala duwan ay kala joogtaa, jabuuti ha joogto ama etoobiya ama kenya ama soomaaliya, raggii hore ciyaartooyga ay cusloobay ayaa koobkan ka soo qayb galay. Koobkan oo ka dhacaya dalka denmark, magaalada auhaus, magaalada auhaus ee caasimadda labaad. Runtii waa farxad weyn bay noqotay inaan ka soo qayb galno. Waxaanu aad ugu faraxsanahay inuu koobka yahay koobka isku dhexgalka bulshada, kaasoo ummadda soomaaliyeed u horseediya isdhexgal iyo barag. Dad badan halkan waxa isugu yimid oo meelo badan oo kala duwan ka yimi, oo dalka yurub ah, dadkaasoo kala yimi sweden, ingiriiska, finland, dalal badan oo kala duwan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu noo yahay faa'iido weyn iyo wuxuu noo yahay horumar iyo waayarnimo laga helayo ummadda jabuuti. waxaan aad ugu mahadcelinayaa ummadda jabuuti ama ciyaartooyga jabuuti ka soo qayb gashay, ummaddaasoo runtii taariikh weyn soomaaliya ku leh, isla markaana waxa weeyaan wax badan oo wax u qabtay dadka soomaaliyeed ee walaalahood. runtii waxaan leeyahay halkan ku soo dhawaada ciyaartooyga jabuuti ka socda halkanna, waxaan maanta rajaynayaa inay ka keeni weyaan kaalinta koowaad inay keeni doonaan baan ku raja weynaa. Waa rag firfircoon oo aad u firfircoon baana meesha yimid. Waana salaam iyo aad baan mahadsantiin. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان تودي يا شقي مالي وسلامتين ميرو بدون كذا جوكتان وحنا خصوصا نهاي عاصمة دلوات إودن كدنمارك سيدي عدد هيت بيش أكتوبر برتما هذا حيرها all boys دلني هذا عشلاتي إد أددو أفرتن كسنة إكوين تهاي والسنة دولبا لو قبتو إسلام مجال دان أروس وسنة كفاد وحمر بسوء أبابله بعض إسبورتيجا أروس iyo dhammaan dadweynaha jaaliyadda degan isla magaaladan. Waxaynu u soo wakiishaan legend cabdullaahi baynax oo mar walba dadka isaga iyo asxaabtiisa si aad u qurux badan u soo dhaweeya. Sanadkan 8 koox ayaa ka soo qayb gashay, ka kala timid waddamada sweden, waddanka uk, waddanka finland iyo waddanka martida loo yahay ee denmark. Waxaan hambalya leenahay shacabkana aan siinaynaa sanadkii markii labaad inay qaadaan kooxda ka socota caasimada waddanka denmark ee copenhagen. sacakalasi intaan furin barnaamijka waxaan la joogaa marti sharaf aad u qiimo badan, legendaha ugu weyn odayeena sporti oo meel walba sporti waa. Waxaa noo soo dhaweysaan adeer axmed dinash oo aayadaha qur-aanka kari himrba noogu furaya. Adeer axmed, qur-aanka noogu fur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهب كل مرضعة عما أرضعت وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله الشديد. عذابت إلهي الله أنا أكريو خيرك الله أنا وافجيو إسوماتي إسومات خير قبل الله كديو إن هوشي أسوق بنين رحمة يدي خار الله أنا أكريو hala hadalkan yaree baa lii inkasta ku darsan lahaa laba erey oo ilaahay qur-aankiisa uu nagu faray uu noo sheegay. wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin in allaha huwa arrazaaqu dhu lqawati lmatiin. aan ilaahay aan kaashanno, ilaahay aan tuugno. intaan ugu gudbin lahayn yunitinashinka waa naga maqan yahay, hebel waa naga maqan yahay. waddankeenina aan ugu soo duceyno inuu ilaahay towfiiqda waafajiyo, khayrkana waafajiyo. wabillaahi towfiiq, sadaqa allahu lcadiim. aad ayuu mahadsan yahay adeer axmed dinash. reer arus waxaa idiin sheegayaa maabkii adduunka ayaad gasheen, sababtoo ah hadda facebook life iyo meeshan quruxda badan marka lasoo daayo waxaa leeyahay magaaladan halkay ku taalla arus mar dhow tuurisyaal badan ayaa idiin imaanaya. marka bahda sportiga waa inaad mahadcelisaan reer arus. marka waxaan u mahadcelinayaa shirkadda weyn ee dahabshiil
ومر والبا ما الجلسة عيارهن يعيارها وح والبا الصومالي لغوسميو كلية ما هنودن كان مال والبا الصومالي يجوكتو جاليد أرهس قبلها يجنا حسيت هذا لمان وحن ما هل إلو يكرن علينا إلك عسى ألكن يكوجرا مالين تياني مت إلى إهدا قراء قضاء عشو حلو وح والبا صاد دياري مركا إلك عسى هذا يوم هسي هاي نسبورتي كلنا waxaan soo dhaweynayaa oo martida loo soo dhaweynayaa walaalkeen Cabdullaahi Amuud Cabdullaahi soo dhawow baldad dadkana saaxabka lagu soo dhaweeyay Cabdullaahi Cabdullaahi sanad uu weena la jooga isaga ayaa marti sharafta noo soo dhaweynaya Cabdullaahi soo dhawow Bismillaahir Rahmaanir Rahiim su'aal aad u mahadsan tahay dhamaan dadkii ka soo qayb galay ciyaarahan all boys ee sanad walba ku qabanno aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad uga soo qayb gasheen anigu waxaan ku qoran inaan soo yar dhaweeyaan aan barnaamijka noo furo hadal badan jeedin maayo insha Allah mid kalena waxaan rajaynayaa hadii wax khaladaad naga dhacayn in la iscafiyo ibn aadam baan ahay wax khaldami karnaa ama ciyaari haday noqoto haday si kale noqotaba iyo soo dhaweynta lafteeda hadda aad dibsateen jiraan insha Allah inaad nacafisaan rajaynaya oo naga raali noqotaan waa ibnaadan baan ibnaad ku wada khaldama aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka ree oosna si fiican bay uga qayb qaataan arintan kulligood dhammaantood way ka qayb qaataan anagu waa arintu ma fulinaa laakiin waxa arintan si fiican soo in abaabulo oo ka qayb qaata ama dhinac walba ha noqoto waa dhammaan reer Oos iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii meesha bannaanka ka yimidna aad baan ugu mahadcelinayaa insha Allah waana noo furan tahay wasalaamu calaykum aad iyo aad mahadsan tihiin waxaan idin sheegayaa walaalaha kaliya ee Soomaalida ay maanta leeyihiin waa reer Jabuuti oo mar walba Soomaalida garab istaagan marka walaalaheena RTD UK dhammaan tiin waa idin soo dhaweynayaa sida sharafta leh fanaankiina qadar ayaa jooga qadar soo dhawow waxa kale oo leeyahay hambalyo oo runtii hambalyo aad u weyn magaalada waxaan ku aragnay aroosyo aad u qurux badan lagu casuumay VIP anaga xataa UK oo meesha adduunka ugu weynayd hooleshiina iyo qaabka loo soo abaabulo ma arkin reer aroos dad shidan baa tiin maasha Allah barnaamijkan bilaabina iminka horta waxaan la jooga caawa saddex shakhsi oo hal uu ka yimid Sweden UK iyo Cabdullaahi Beenax oo asaga martii aan u nahay waa record caawa awl waxa la leeyahay horseed oo meesha haysata laakiin madbacada qaranka iyo qaranka ayaa jooga marka waxaan isbaranaynaa Cabdullaahi Beenax waa taqaanaan oo qaranka u soo dheelay iyo madbacada igaarkaas geeska fadhiya Macuu Xasan Xuseen la yiraahdaa Xuseen Xasan Macuu Xuseen Xasan waxa kale oo yimid madbacada iyo qaranka Soomaaliya waxa kale oo la jooga بلا علي حمالي بلا مطبع علي لهذا الكاس سوري وادي ومطبع عضا إقران كان بلا واقو سلال تبن جركة ها مرقيه سما كتاي سلال لما ذي كان وجه دان وانين آدو علس مركا وحن نوفرة انتا مراني شقلين دات كمرتضة رير أرس واي استقانان أصحاب تكالف اللان كي ما تواتقانان وحن لجو قول وزير كينا وسنظر البيم هذا صادق من السعب كالمسور دوي isboortiga rag baa mar dhow bilaabay ragna mar hore ninkan aad u jeedaan isagoo wasiir ah waxaan arkay gaalkacay dhusmareeb garoomintu u dhisay soo lugaynay kabalaan aan arkay jir ninkan this is my hero dadka kale iska dameelay ka qayliyaan marka waxaan rabaa dhamaantiin soo dhawaada martida Finland adeer Ahmed Jamal kan ugu yimid ugaaska yana la jooga waa ugaaska London ee isboortiga Daahir Habiib Madaxey daahir waa la kaftamaayay waxaan ugu yeeraa godin laba laakiin waa nin culus oo Soomaali ku weyn dhamaantiin soo dhawaada introduction u baahna Maxamed Ismaaciil Ali Sitey oo dadkii hore ka soo haray legend ah yaa dhalinyarada iska dhiga jiimka hadda tobantaas la joogna sanadkan maalin walba sawir soo geliya jiimka raggana si jir madaxay iyo gaagaale waxaa la yiri odayga soo fiiri ilaa nina saaxiibkiisa raaca si weyn qaad u dhaha 10 second ku jira wiirada koru booda
every morning ramaysaa marka dambe inaan soo geliyo Facebook ka xishooda waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay qaaliga maxamed subaxii cali jifay aan bismillaahir rahmaanir rahiim kafta kuma furayeen ya caadi hal iska dhigo okay bismillaah بسم الله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا أبو القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابه وتبعوا ده إلى يوم الدين أحييكم تحت لسان السلام عليكم ورحمة الله الرمانتين أفرحات بأي تهرنتي إن عبد الناصر روحي رسالة وصنت كأفراد إن صنت كأفرت لسنوات بأنه أن قوب شوكاها تاس الشرف بأي تهرن كفر حسن هاي هداني ميل في عنا هين بدت في عنا داني هين دي ما يمادين صمه أفضل سنو يسكو حكتا وحايكيني مش هيجي واسك فاميزان تطفيعا قلبي فران دادو ناكسن راقي دو مربا سيدو ناكسن سنة دولبا نلوسو لويو عن وقت يسل قادمنا وداد بدن ما شاء الله نسكو براني كالقعلتوه ولالتينيمو مدحا كوركيزا عبد الله يا صحاب تيسا أتا أدبا وما سنتين سبورتيغا ووحادو في عن ووحادو دي بدن هدنا لكن وفي عيني سكس وفي عيني وحلقي وقار بدين يعني دلن وقت يعني أنا عياري ملان فردية تضبطن لكن بس لقينا ما نتحب لسك قاعد معايا دحد وانا وضع حرمتاي and 11 سايد كندا تورونتو أنا جم محمد هان وميش وفي عن وكوبي طبعا كم تقرون كوين لو عياره هدي and تن أضياشة أنا وكل بمحمد هان وحنو عدي مقالة هدا ندح شوقنا عاصمة الأباض يودة كدنمارك أوس ولالك بينه يا صحارتي سكين مدينة صارتو ولالك وحفي عنها دو سميه وإن لشيقة أو لأمانة ونية دلوريسة سو يساقنا هو رؤوس عضو انت كسوق يبقى الشي وضياشة ميشة نلف الرياء عاوة أنا كل ليبا أنا جسو دوين إياه أنا مرتمي عيالك عافضان هاي مالك كسو دو هذا اللي هاي انت اللي انت عصوبة نوتي مدي سنة كان وقوها رئيسو انت نلوتش وقتا هوري kusoo dhawaadan la yahay meesho meeshiini gurgi gurgiini waa raamalku hadiisii minki minki nawaay marka aniga maxamed aan kulayba aad baan ugu faraxsanahay caawa iyo inta sanood baan kasoo qayb galay sida wanaagsan ee mar walba loo soo dhiibay u nimaadno aan kala soo qayb galno waana runtii dad aad u fiican maasha Allah ilaah waxa ka baraya baynah iyo dadka magaalada degan isku hawlay amba sida fiican noo soo dhiibay hadda ma aqaan saddex habeen iyo afar habeen waxaan joognaa u maleeyna saacado baan joogabaanu حد بريتا بالبحيه حبي شيق يعني ما بنحسن هيبا ان حقي انك سو ودان الله هي بينه حقي انك سو ودان كل بقرب كنا تاغنا هي ان حكا سيحننا ان وغوليسن ان شاء الله وغوليسن هدنا وغوليسن دونتان ان ولكن سو شيغي عبد الناصر نينكا كوشين كانو غجري وما نينكا سقرا قد عش ميس كانو صاري اسغ نفتيس والله قف لغا تي كرنا ما هان اد با ما حسنتا كلي هي ان كل إسلامي وكسود التجني ما ننتبين بنو ملاني وحفي عم بنو هيسا وأنا ما سنتي نبانتين يا هاي قلب كنا الله قبل السلام عليكم هذا يدو ما سنت هاي محمد إسماعيل علي مركا قد بضاه وحن سود حقل لنا قدر يان سود حقل لنا مرلو كور لكن وحن ربا إنا نمهد عليو مقال هذا اللي باح يا دقن وعان كانوا قد أدون كل يقانو وحن ربا الصعب كنا سقوط رتان قدال يوفر يوائر حشو ذا the one and the only سوجنو صعب كهلوتو runtii magaalada walba astaan ayay leedahay kaftanka joog oo xalwi waxa jira kan marabo magaalo kasto waxay leedahay astaan arus dil maqlo suujiro ayaa la maqla suujiro magacina hata wuxuu geeyay toronto geeyay sanadkii hore marka ninkaas waa national treasure gacanta lagu hayo ninkaas eniga waxaan u yeeraya wasiirka kama imaanin london kama imaanin dad waxay isleeyay radio uk ba jooga london kaliya maahan wasiirka wuxuu ka imaaday meel London u jirta ilaa ay buulo burta ayuu ka yimid wasiirka shaqadu qabtay laga ma hadli karo hadda wuxuu noqday honorary citizen oo Djibouti waa noqday gaabaysa ninkan waa ninkii u lugeeyay inta u dhaxeysa cadaado godin laba ilaa dhusma reeb this is my best friend so do wasiir بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin sharaf weyn bay intaan kasoo qayb galay xafladan. Solo xoogaa kabtankii migeer badi waxaad mudda hadalku inagu noqday, laakiinse aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay qiimaha iyo sharafta iyo kalsoonida buuxda ee dadka reer Oos nagu soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaan sharaf weyn inaan xafladan kasoo qayb galo. Walaalahay reer Jabuuti la-aantood runtii halkan ma imaadeen, waa sanadkii labaad ee runtii igu soo casuumaan ay meeshan keenaan. Inta kale waxaan isku baranay dad badan oo aada u qiimo badan oo runtii aan islahayn, nolosheeda waa u baranaysaa oo roo moodal u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ha ahaadan legendary footballer, ha ahaadan dhalinyaro kaftan badan, waqti badan oo fiican ma wada qaadanay. Meeshii ugu fiicneed ee runtii aan holiday kusoo qaato ee magaranaysa waqti aan qaato aan aada u farxo aan aada u qoslo waxay ahayd magaaladan Oos. Waxaana bartay dhalinyaro badan iyo magaranaysa odayaal badan oo runtii aada sharaf iyo karaamo u muujiyey, kheyraalaha siiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Cabdulaahi Baynax oo tan suurto geliyey inuu sanadkii hore iyo sanadkanba nagu casuumo meeshan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursadan qaaliga ah saaxiibaday RTD TV-ga D Jabuuti oo runtii iyaguna socdaal badan la soo galay oo meelo badan ila tegey ina ifiyey waxyaaba badan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale saaxiibkii Macow oo runtii aaniga dhammaan oo wax badan mar walba igu soo riixa inaan magaranaysa ka qayb galo ciyaarahan. Hadalkay ma sii badinayo, kolle xafladu way inoo furan tahay. Saaxiibkay Maxamed Ismaaciil oo legend ah oo runtii aan waan ka daawan jiray ciyaaraha iyo magaranaysa aan u arki jiray dadka role model-ka ah ee ummadda magaranaysa Soomaaliyeed, iyo gudoomiyaal badan oo meeshan isku yimid. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leed ii dhageysateen. Waanan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir Saadiq Mare Cali uu mahadsan yahay. Intaanan usii gudbin qadaraan u tegin, waxaan rabaa inaan ii sheego dahab shiil qof walboo Soomaali waa yaqaanaa. Dahab shiil ma ahan sportiga keliya, wax walboo Soomaali ah. Waa shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaalida, meel walbana millions ayay ku qarash gareeyaan, arhus sanad walba gacan ayay qabta. Marka waxaan u yeerayaa mudane Cabdi Xasan haduu nala joogo oo dahab shiil iyo ganacsatada u jooga. Cabdi, bal soo dhowaada joogtid. Deynina wax kasta sports ah oo khilaaf jiro inaan halkan ku dhameyno. Baynaxan haduu ilaah yiraaho, taas inuu naga aqbalaan rabnaa. Suujino saaxibka salaam marka haduu ilaah yiraaho. Ay, khayr badanaan rajaynayna marka intaas suujino. Ay, ilaah. Cabdi, si fiican ayaa yeeshay. Horta ragga maxaa la jiray maamahdii gacmaha geela hoosa loo dhaqaa, adaa waqooyi ka timid. Marka raggan waa saaxiibo hoosa iskala socda. Marka weli anagoo barnaamij ku jirna, waxaan iminka u yeerayaa, anaga ingiriiska waxaa leenahay housing ama guryeynta ama guryaha. Xaafadan caan baxday ee suuqa ku yaala Baraambar, Mr. Cabdi Naasir Jaamac oo housingka Baraambar, bal loo sii Baraambar Cabdi Naasir Jaamac soo dhaweey. Cabdi Naasir soo dhaweey, igana leh hada Baraambar aan amar. Assalaamu alaykum. Surprise way waxaa loo dhiibay qof oo Soomaali ku hadli karin microphone. Joke waa umule maanta. Waa ku mahadsantihiin horta kow Baynax iyo dadka shacabka oo ka dambeeyo barnaamijkan. Barnaamijkaneeto laba sano ka hor ayaan yacni Baynax ila keenay oo i baray inay old school boys oo barnaamijkan weyn oo dadkii Soomaaliya oo isla ciyaari jiray oo football iyo garoonyaal badan soo dhisay, xataa weliba waxaan umaleya bay bakoolmiya lagu dhisay. Tusaale noo tahay anaga dhalinyarada oo xaafadan kusoo koray, especially Oos, tusaale weynay noo tahay. Waa miro oo biyo lagu shubay. Insha allah anna waxaa waaye awooddan leeyahay iyo aqoontan leeyahay dhinaca oo ururada iyo dhinaca oo supportka waxaaneeto la siiyo waa in siinayaa. Sanadkaneeto soo socda 2020 waxaan rajaynayaa inaan ka dhigno barnaamijkaneeto barnaamij oo nationally gaaray iyo internationally gaarayo. Marka insha allah meel ka sii weyn waa gaaraynaa. Haye,